kusoo dhawaada caalam sidamedia fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saara gombeel kufur. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in maalinta berita oo 15-ka bisha 11-aad ay ku aadan tahay in banaanbaxyo xooggan ay gelgeli doonaan magaalada Muqdisho, isla markaasina loogu soo horjeedo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee, banaanbaxyan ayaa iminka waxaa la sheegayaa in banaanaha lagu wareejinayo oo la arkayo taariikhda oo lasoo asteeyay, isla markaasina meelaha inta badan lagu sheegaya. Dhanka kale, shalay ayuu madaxweyne Farmaajo halkaas ku bahdilay siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaasina ku sheegay dad Facebook ka qaylay, isla markaasina shaqadoon ah. Haddaba wararkaasi ugu dambeeya ayaa daawanaysa daawadayaal aynila socodsiiye. Hase yeeshee, dhammaan waxaa la leeyahay dhammaan walaalaha isbeddel doonka ee reer Muqdisho maalinta Jimcaha ah 15-ka bisha 11-aad waxaa jira banaanbax weyn oo looga soo horjeedo ama lagu taageerayo labada madaxweyne, Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo lagu muujinayo taageero in loo fidiyo. Hase yeeshee, looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Lama ogaash berita wuxuu noqon doono banaanbaxaasi. Hase yeeshee, dadka siyaasadda saadaaliya ayaa waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in halkaasi la kala diro maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya inteeda badan ee awoodda magaalada Muqdisho hayso. Taasi yeeshee, hadda ka hor ayay ahayd markii mar sidaan oo kale banaanbaxyo loo soo agaasimay si weyn, isla markaasina laga hortagay. Hase yeeshee, ciidamada booliiska ayaa laga yaabaa berita in meel kasta la dhigo oo la leeyahay berita waa kii banaanbaxa ugu weynaa, isla markaasina dowladda Farmaajo dadka ka soo horjeedo isla markaasina aad ugu mucaaradsan ay banaanbixi doonaan. Hase yeeshee, waxaa laga yaabaa halkaas inay berita ay ka dhacdo qalalaas aad u weyn. Dhinaca kale, haddii aan u jaleeco madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhan waa shaqadoon, isla markaasina waxa ay doonayaan markii halkaasi ay ka qayliyaan in la yiraahdo kaalaya ama la hadlo, taasina waa mid siyaasadda ku cusub, ayuu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa ka hadlay siyaasiyiinta horjeedka ku sugan ee ay jooga magaalada Muqdisho, isla markaasina ay horkacayaan inta la og yahay labadii hore ee madaxweyne. Asigoona carabaabin magacyada siyaasiyiinta, ayaa waxa uu leeyahay waxa ay doonayaan waa shaqadoon, isla markaasina idaacadaha iyo Facebook ayay ka qaylinayaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi oo dhan ay yihiin shaqadoon, sidaasina ay ku mucaaradayaan dowladda iminka jirta. Hase yeeshee, ay soo dhadhamiyeen kursiga iminka ama talada ay u doodayaan ee hore u soo dhadhamiyeen. Siyaasiyiinta banaanka taagan ee hortaagan idaacadaha iyo Facebookyada oo ka qaylinaya kulligood waa shaqadoon oo waxay yaqaaniin wixii ay soo dhadhamiyeen. Maalin walba waxbaa la beddelaa oo in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aan laga faa'iidaysan, qaarna waa aamusan yihiin, qaarna dagaal ayay ku jiraan oo lugaha oo lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ay hayaan. Hebel waa qaylinaya, ee balha loo yeero waa caqabad dad badan ee ku baraarugsan yihiin, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo, isla markaasina asigoo ula jeedo madaxweynayaashii hore ee maalin dhaweyd ka qaylinayay idaacadaha dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa siyaasiyiinta maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka hadlay, oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, ku tilmaamay kuwo xanaaqsan oo maamulkiisa ka soo horjeedo, isla markaasina doonaya in filla Soomaaliya lagu casumo oo raba in waawaan halkaas lala galo. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad aad u awood badan, isla markaasina wax walba oo khilaafa xalinaysa. Hase yeeshee, waxa ay doonayaan shaqadoon, isla markaasina raba in mar kasta loo yeero. Waxa uu sidoo kale sheegay in caqabada weyn ay dowladda Soomaaliya ka soo wajaheen dalalka dariska ah Soomaaliya, maamul goboleedyada Khaliijka Carabta iyo meelo kale oo badan. Hase yeeshee, intaasoo idil ay u baahan yihiin in la xasiliyo. Maamul goboleedyada ayuu ku eedeeyey inay isku dayaan in la wareegitaankooda awoodda dowladda dhexe iyagoo adeegsanaya dowlad dariska ah, sida uu hadalku dhigay madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleed kasta marka uu xanaaqo isla markiiba wuxuu u baxayaa dalalka dariska ah si uu halkaasi ula soo heshiiyo, ayuu yiri. Dowladda ayuu sheegay in ay dadaallo badan ay ku bixisay in ay ka hortagto khilaafaadka soo wajaha ama soo gala dhexgala ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka, ayuu yiri. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo oo si weyn ugu faanay in uu iminka leeyahay waa 3 sano ayaanu iswadnaa aniga iyo ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taas oo micnaheedu tahay inay daaqadii ka baxday madaxdii isqabqabsan jirtay iyo guddoomiyaashii baarlamaanka, ayuu yiri. Hase yeeshee, guddoomiyihii hore ee Jawaari ayay xilka ka tuureen, isla markaasina iminka mursal ayay isfahamsan yihiin. Haddaba waxaa laga yaabaa in 3 dooda ay xilka wada dhammaystaan. Hase yeeshee, wuxuu si xun u bahdilay madaxweynayaashii hore oo iminka uu ku tilmaamay in ay baraha bulshada ku qaylinayaan, hase ahaatee ay rabaan shaqadoon.
madaxweyne farmaajo ayaa inta badan waxaa la leeyahay ma oga miya kursiga oo iminka ku fadhiya inay hore u fadhin jireen, isla markaasina ay yihiin dad aan u xiiso qabin kursigaasi oo la rabo ay doonayaan in ay wax uun hagaajiyaan. hase yeeshee lama oga jawaabta kasoo bixi doonta labada madaxweyne hadalkii shalay kasoo yeeri madaxweyne farmaajo iyo banaanbaxyaha berri soo bixi doono ama dhici doono ayaa waxaa la leeyahay mid sahlan ma aha. hase yeeshee isha ayaan ku hay doonaa, adinkana isha ku haya oo subscribe-ka iyo gambaleelka haydii furnaado si aad u daawadiin wararkii ugu dambeeyey oo xiiso leh. isha ayaan ku haynaa wararka soo kordho. hase yeeshee daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya Mursal Mustar Mursal oo ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo ku saabsan doorashada dhici doonta sanadda 2021-ka, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Shiic Cabdiraxmaan oo maalmahanba ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaas oo uu ku casumay dhiggiisa Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka dambe ama sanadka 2021-ka. hase yeeshee lama oga siday noqon doonto markii baarlamaanka la horkeenay sharciga. Mursal ayaa sheegay in doorashada ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay oo aysan jirin wax dib u dhac ah oo ka imaan doona doorashada baarlamaanka Soomaaliya uu ku doodi doono shuruucda doorashada soo socota. doorashada xilliga loogu talagalay ayay dhici doontaa haddii alla idmo, ayuu yiri Mustar Guddoomiye. waxa uu baarlamaanka hadda gacanta ku hayaa sharciga doorashada oo guddi loo magacaabay, waxaana rajaynaynaa bisha Noofeembar ay baarlamaanka ka doodayaan sharcigaasi bisha Diseembar aan la ansixiyo sharciga doorashada, ayuu yiri Guddoomiye Mursal oo la hadlayay idaacadda BBC-da ee laanta afka Soomaaliga. waxa uu kale u sheegay Mr. Guddoomiye in muddo xileedka dowlad walba ay qoran tahay dastuurka oo dowlad walba ay haysato 4 sano, marka 4taas sano ay dhammaatana doorasho la qaban doono, ayuu yiri. halkaasina ka dhici doono wax muran ah ma jiraan. baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddi u magacaabay sharciga doorashada ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka, waxaana guddigaasi uu kulamo ugu tagay inta badan maamul goboleedyada dalka sida ay ugu ra'yi dhiibtaan sharciga doorashada, isla markaasina qaabka uu dhici doono. xulista guddiga doorashada ee baarlamaanka uu magacaabay ayaa timid kadib markii xukuumadda federaalka ay baarlamaanka u gudbisay sharciga doorashada, taas oo keentay in golaha shacabka ay guddi u magacaabaan kasoo talabixinta soo jeedinta dowladda. doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ay ka harsan tahay sanad ayaa weli waxaa la ogeyn qaabka ay u dhici doonto doorashada iyo nooca doorasho ay Soomaaliya ka yeelan doonto, arrintan oo dad badan ay ka dhowr sugayaan isla markaasina isha kor loo haayo. hase yeeshee markii baarlamaanka la keena oo ay ka doodaan isla markaasina sharciga wuxuu yahay la wada akhriyo, ayay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ka warsugaysa ay ogaan doonaan sharciga wuxuu u yahay iyo qaabka u dhici doonto. hase yeeshee waa hubaal in halkaasi ay ku kala qaybsami doonaan labada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada qaarkood. qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyay in ay damacsan tahay muddo koror si walow aysan marnaba xukuumadda ka hadlin, ay damacsan tahay in arrin noocaasi ay ku dhacdo. hase yeeshee labadii hore madaxweyne oo iminka ah mucaaradka ugu waaweyn waa Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif ayaa xilligii ay hayeenba Xasan Sheikh waxa uu ku darsaday 5 bil markii waqtigiisii uu dhammaaday, kadib 5 bil ayaa doorasho dhacday. Sheikh Shariif sidoo kale waxa uu ku darsaday in ka badan 11 bilood ama 1 sano ayay ahayd asiga naftiisa xilligaas oo ahayd inay 2011-kii ay ka dhacdo doorasho, hase yeeshee 2012-kii ayay dhacday. dhinaca kale, qaramada midoobay oo war xasaasi ah kasoo saartay kiis iska walka badda ee dowladda Kenya isla markaasna dhulka ku jiiday, maadaama ay sheegtay inay dhahday dowladda Kenya been iyo kadaa'ib ayay sheegtay. qaramada midoobay oo shaacisay in ay Kenya ay ka been sheegtay kiiska muranka badda Soomaaliya, guddiga khubarada qaramada midoobay ee Soomaaliya oo soo saaray warbixinta sanadka 2019-ka ayaa shaaca ka qaaday in ay Kenya ka been sheegtay kiiska muranka badan ee dhaliyay ee u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho. hase yeeshee dowladda Kenya ay sheegtay beenti ugu weyneed abid, hase yeeshee dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka been sheegtay. guddiga ayaa sheegay in ay Kenya marin habaabisay shirkii ay dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha GAO oo hadda la baxday TGS oo ku qabteen magaalada London 7 Febraayo, kaas oo lagu soo bandhigay xogta
daraasadda shidaal ee sahminta oo lagu sameeyay ciidda xeebaha badda Soomaaliya. hase yeeshee dowladda Kenya ayaa isla markiiba shirki markii aragtay kadib waxa ay sheegtay in baddii aan lagu murusan yahay sahmin laga sameeyay, taasina qaramada midoobay ayaa gaashaanka u daruurtay. Kenya ayaa toddobaad kadib shirkaasi u yeertay safiirkeeda Soomaaliya iyada oo ku doodaysa in dowladda Soomaaliya ay shidaalkaasi ku xaraashtay xirmooyin shidaal oo ku yaala aaga gaarka ah ee dhaqaalaha Kenya Exclusive Economic Zone, sida hadalka u dhigeene. Si kastaba, guddiga khubarada qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay xogta lagu soo bandhigay shirkaasi aysan wax shaqo ah ku lahayn aaga badeedka lagu murunsan yahay ee Kenya ay sheegaysa, isla markaasina Kenya ay sheegtay beenta ugu weyneed abid, taasoo ah in ay ka been sheegtay meesha wax laga sahmiyey. Guddiga waxa uu sidoo kale sheegay in wax xirmooyin shidaal ah aan lagu xaraashin shirkaasi sida ay Kenya ay sheegtay. Warbixinta guddiga ayaa sheegtay in warbixinta guddiga ayaa meesha ka saaraysa mid ka mid ah sababihii ay Kenya u adeegsatay in dagaal diblomaasiyad oo xoogan ay ku qaado dowladda Soomaaliya tan iyo markaasi. hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay samaysay dulqaad aad u fara badan, iyadoona inta badan aysan ka jawaabin. Haddaba dowladda Kenya ayaa dirbiyaha madaxa ku dhufanaysa si ay arrinta ama sahminta shidaalka taasi oo la doonayo in dowladda Soomaaliya ay wax shidaal ah ama dhaqaalaha aysan yeeshanin. hase yeeshee warkaasi waxaa iminka beeniyay qaramada midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan horay ugu beenisay in xirmooyinka shidaal ay xaraashtay, waxayna sidoo kale sheegtay in ay dhul badeedka sahminta laga sameeyey aanu ku jirin midka murunka ka taagan yahay ee iminka Kenya ay sheegayso. hase yeeshee ay tahay ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya halka laga sahmiyey ay tahay dhul weynaha ama badweynaha ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahay mid aan anaga xaq u leenahay. Haddaba arrintan qaramada midoobay oo dabarjab ku noqotay dowladda Kenya ayaa caalamka iminka ogaadeen in ay dowladda Kenya ay wato daandaansi, isla markaasina gebi ahaan ummadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed ay u diidan tahay in ay helaan shidaal. hase yeeshee arrintaasi oo ballan hore u qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ayaa waxaa la filayaa sanadaha soo socda in halkaasi balaayiin doolar laga faa'iido shidaalka ummadda Soomaaliyeed. hase yeeshee arrintani wixii ka soo baxa ama jawaabta Kenya ka soo baxdo ayaa dib u eegi doonaa. daawadayaal, subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiise leh oo ka mid noqo Calan Sida Team.